xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ayaa waxa uu ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee deegaanka Dhadhaab, halkaasi oo taageerayaashiisa durbadiiba uu kula hadlay. Faarax Macalin oo aad iyo aad u waday olole doorasho oo aad u xooggan ayaa iminka si rasmi ah u noqday xildhibaan deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ismaamulka Gaarisa. Maxamed Sheekh oo ah sarkaalka doorashada ee deegaankaasi oo la hadlayay warbaahinta wuxuu xaqiijiyey in codadkii ay tirayeen uu ku soo baxay Faarax Macalin, isla markaana iminka wixii ka dambeeya uu yahay mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya ee ku matala dhinaca deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Faarax Macalin waxaa la sheegay in guushiisa ay xaqiijiyeen taageerayaashiisa, isla markaana waxa uu helay 12,864 qofood codadkooda, halka musharaxii kale ee la tartamayay uu helay 9,740 qof oo codadkooda ku aaminay. Maxamed Daahiya Ducaale. Xildhibaankii hore ee deegaanka Dhadhaab, Maxamed Daahiya Ducaale, ayaa dadku ay ku ammaaneen in uu wax badan u soo qabtay deegaanka, ayna ka rajaynayaan xildhibaanka cusub ee iminka talada soo galay Faarax Macalin Dawaara in sidaasi la mid ah bulshada ugu shaqeeyo. Faarax Macalin ayaa soo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya, waana siyaasi howlo kala duwan u qabtay guud ahaanba dowladda Kenya. Miisaan culus ayuu ku leeyahay masraxa siyaasadeed ee dalka Kenya, waana nin siyaasaddiisa aan la gaban oo bannaanka soo dhiga. Guushiisa ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay isbeddello xooggan oo laga rajaynayo in sanadkan ay ka dhacaan guud ahaanba deegaanada ismaamulka Gaarisa iyo kuwa kale ee waqooyi bari Kenya. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka hore maxaad ilaahay baan i siiyey fursadan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay. Haddii ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhan, constituency-ga Dhadhaab oo dhan. Culays badan baa iska jiray, culaysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooda yalaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq ah, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta waddankan iyo meelaha kasta ee Soomaalida ay degto oo geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda. Laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda ay tiinkooda ay uga taliyaan sida isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka caruurtooda iyo caruurtooda. Waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idan leeyahay marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryaya inuu xilka ii fududeeyo. Intaa waxaa weye lisaa. Waxaan idan leeyahay waddankan weji cusub ayuu marayaa. Waxaan filayaa, waan rajaynayaa in shacabkaanaga waqooyi bari gobolkan Soomaaliyeed ay uga qaab qaataan isbeddelka cusuban sida ugu habboon oo ay noloshooda kor ugu soo qaadi lahaayeen, midnimadoodana kor ugu soo qaadi lahaayeen. Aad baad mahadsantiin. Gaaraan shacabka Dhadhaab, kuwan ku soo dooran iyo kuwan ku soo doortay, maxaa u baaqaysaa? Waxaa kaloo nuu sheegayaa dadka reer Dhadhaab iyo dadka Kenya oo dhanbu, nin soo doortay inay maani soo dooran, nin garab istaagay inay la tartamay, nin kastaba inaan isku si aan ugu adeegay. Waayo imtixaanka ugu weyn oo nin madax soo ku soo wajihi karto waa midka loo baahan yahay inuu ka sarreeya waxyaabaha caadiga. Waxyaabaha caadiga waxa weeyaan tartanka, degdinta, cuqdada, waxyaabaha caynkaas oo kale. Anugu insha allah biidin illahi lbaari ilahayna waan ku mahadinaya. Mar horena ima soo marin inaan waxyaabaha sawirkii hoose oo yaryar aan ku mashquulo, mar dambena ima soo mari doonta. Waana idin u mahadinayaa, waana idin ballanqaadaya midaayada.